wadadan maanta la dhagax dhigay lagana rabo in laga dhiso interlock casri ah ayaa waxaa loogu magacdaray caalimka weyn Sheikh Ismaan Xidig taasi oo lagu weyneynayo mansabka iyo muhiimada uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay waxana dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale isagoo goobjoog u ahaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Adani bulshada iyo ururka haweenka degmada Kaaraan wadadan ayaana muhiim waxa ay u tahay bulshada Kaaraan ee adeegsata gudoomiyaha degmadaasi Faarax Adani ayaa ugu horeen ka hadlay ahmiyadda gaarka ah ee ay leedahay wadadan ee tiktorka ka warbixiyay qaabka soo martay iyo hadda oo noo dhagax dhigayso wadoodi kale oo badan oo ilaa 20 gaar ah ayaa dadku is abaabuleen wadana gudoomiye waxay diyaar u yihiin inay waaxda wajar waa waaxda koowaad in isbuucaan gudisana aanu dhagax dhigto wadoodi kale tan maanta aanu dhagax dhigto in lixda waaxood way is abaabulayaan tan waa waaxda koowaad wadana gudoomiye ku soo dhawaaw heer Kaaraan waxay u istaageen in interlock inay xaafadaha dhigtaan laamigeena wax badan aad ka qayb qaadatay waxna way noo socdaan waxna adiga noo dhisay wadadan dadka shacabka is abaabulayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in inta uu joogo maamulka uu dhisi doono wadooyin badan isagoo adeegsanaya hal ku dhigyo horay ugu degsanaa waxaan kaaga mahadcelinayaa maanta duurkan muhiimka ah ee aad dib u dhiska degmada Kaaraan aad halkan u taaganahay oo aad qaybta libaaxda la aad ka qaadateen waa ku mahadsantiin horumarka iyo qurxinta qofa meelaha uga aadan shalay wadadan waad ogeedeen say aheeday burburka iyo wax rafaadka ka muuqday maanta waa laami laamigaasi wuxuu soo kordhinayaa kuwa ka leexanaya oo dhanba inay noqdaan ama laami ama interlock haddii aad quruxsatiin sida uu ka dhawaajinayay doktor waa aragtay Ismaaciil Jimcaale ayaa waxaan rabnaa haddii Ilaahay iraado inaan dariiqaas ku wada soconno oo aan iskaashi wax ku dhisanno annaga markasta halku dhigaygu waxay tahay dalkaaga ku dhiso $1 ayuu yahay halku dhigayga wuxuu yahay waxaadan qabsan lagu qaba maayo adigu wax qabso waxay kale ahaa jirta jidwaal leega dhaxla ee wax jeeb lagu qaada leega dhaxli maayo ayuu ahaa jalal ku dhigayga halku dhigadu waa badnaayeen oo karfan jeeb ma laha taa kamid ay ahayd marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay ilaahdo maanta gurigaani ama booskaani shala qiimihi uu jooga maanta ma joogo waxa quruxda iyo qiimaha u yeelana waxay tahay waa wadada islaamiga ah haddii tan lagu darana kaba sii daran waxaan rabnaa marka habeen dhowaad 5 mar ay aheeday ayaan degmada Kaaraan aan nimid kormeer ku nimid waxaan u nimid maamulka iyo biyeeyadood amniga ayagoo wada fadhiya oo shiraayaan u nimid 5 habeen nimo aad iyo aad aan ugu farxaa runtii laakiin degmada xaruntii degmada waa leedeen isoo waa 3 dabaqaan u maleeyna marka dabaqa korkiisan saareen xaggaasan fiirino waa mugdi xaggaasan fiirino waa mugdi marka aan meelaha kale aan tago kor ka fuulo aradna waa wadiifaysa marka balguuriyahan iyo boosaskaani ama dadkooda hadhistaan ama inta laga iibsado hal dhisto kor loo qaadan magaalada hal nuuriyo sidaasi lamida wadadii Kaaraan ka baxayso ilaa iyo waxa tagaysa Ceelcadde iyaduna waxaan rabnaa inay laami noqoto ayaan rabnaa hadii la yiraahdo degmada Kaaraan ayaa maalmihii u dambeeyay laga dareemayay isbeddelo badan oo ay ka mid yihiin dhismayaasha wadooyin waaweyn iyo kuwa yaryar oo la saarayo interlogyo casri ah Safiya Ismaan Cabdulle Dalsan TV Muqdisho